dagaalka daarfuur wuu socdaa inkastoo ay jirto xabad joojin in badan ay rajaynaysay in ugu dambayn ay soo afjari doonto dagaalka tobanaanka sano socday. dagaaladii dhacay January iyo Abriil waxaa ku dhintay dad ka badan 200. dagaaladaasi kadibna 100,000 ayaa hoyo la'aan noqday. horraantii bishan waxaa dhacay weerar kale oo ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen. nabadilayaasha qaramada midoobay waxay kala soo baxeen Suudaan 20,000 oo ciidamo ah oo ay ballan qaadeen kuwo kale inay ku bedelayaan, balse weli ma imaan. BBC-da ayaa booqatay magaalada la yiraahdo Junaynah ee galbeedka Darfur. Iimaan Maxamed ayaa ka warramaysa. heshiiskii nabadeed ee hoosha badan loo soo maray ayaa burburay, waxaana la filayay in Darfur uu waa cusub oo nabadeed u beryey. khaamisa gurigeeda burburkan ayaa haatan ka haray. waxay gubeen dhammaan guryihii. markii aan isku daynay inaan waddada u baxsano, waxay toogteen walaalkay. markuu isku dayay inuu istaago, ayay mar kale xabad ku dhufteen. horteyda ayay ku dileen. mara ayaan dusha ka saaray, waana iska ag joogay. dadka deegaanku waxay filayeen in sannadihii dagaalka ay soo afjarmeen, laakiin dagaalka ayaa weli sii socda. sannadkii 2019-ka Cumar al-Bashiir ayaa xukunka laga tuuray. sannad kadib dowladdu waxay saxiixday heshiis nabadeed iyadoo qaadaysa mas-uuliyadda nabadgelyada ee Darfur. ciidamada nabad ilaalinta ee caalamiga ayaa gobolkan ka baxay, balse cidna ma bedelin. hadda dagaalka ayaa dib u bilowday. in badan waxay eedda weerarada saareen ciidamada RSF ee Suudaan, oo ah militari dowladdu ugu talagashay inay ra'yidka ilaaliyaan, laakiin weli kama hadlin eedahaas. weerar kasta wuxuu sare u qaadayaa cuna yarida halakan. howlaheennii gargaarka hakad ayay galeen amaba dib ayay u dhaceen. samafalkeennii ugu dambeeyeyna 2 toddobaad ayuu ka soo daahay. taasi runtii waxay sababi doontaa inaannu gargaarka gaarsiin doonin 1.2 milyan ee qof ee ku gaajoonaya galbeedka Darfur. Al-Junaynah waa caasimadda galbeedka Darfur. hadda waxay noqotay magaalo wada teenda ah. qof kasta oo halkan ku nool 2 jeer ayuu barakacay. farqiga u dhexeeya waa hadda waxay ku nool yihiin iskuul hoostiis, waxayna ku noolaanayaan meel kasta ay ku dareemayaan nabad. dadka qaarkood waxay bilaabeen inay ku noqdaan deegaanadii ay kasoo carareen. khaamis waxaa laga toogtay gacanta, laakiin hadda wuxuu dib u dhisayaa gurigiisii isagoo leh nolosha xero looma dulqaadan karo. haddii aad doonaysid suuliga inaad isticmaasho, waa inaad u socotaa 2 ama 3 saacadood iyadoo kumanyaalna ay saf ugu jiraan. carruurtu waxay doonayaan inay meertaan oo ay suuliga isticmaalaan, balse kuma qanacsana. taasina waa sababta aan halkan hadda ugu soo laabannay. waana sii joogaynaa maadaama aan jid kala haysan. baraha kontarool ee dowladda waxay ballan qaadeen ilaalo, laakiin waxba kama qaban arrintan. in UN ka baxaan waa ceeb. xaaladda ammaan ma aha. nolosha hadda way adag tahay, dagaaladuna way kordheen. waqtigan la joogo, dadka reer Darfur waxay ku jiraan dagaal 10 sano socday, mana muuqato nabad waarta.